halkaan waa barxad banaanka ahayd musqushu waa taa waa go'an tahay waxaan haysanaa oo ku baabayaan joodar haday sariir leed haday hanti maaliyadeedo kale leed filmi gacanta ku qaadnay qaar ka ordi karaan waa ka ordeen roobka do yimid aaga saa soo gaci ilaa hadda roob aad dhaxtaagan ama maantay wixii ka dambeeyay mootooriga xataa sidooda u yaalin oo wax shaqo taga ma jiraan halkaan ku suganahay waa xaafad sabta goofiga degmada gaaraan wadadan aad igala soo hadlayo waa wadada dheer ee xiriirisa fagax ilaa iyo xaafad xaawa casir sida aragtan halkan waxaa aad ugu xidhaafiyey biyihii ka yimid roobkii xalay ilaa saaga ka daayay magaalada caasimada muqdisho roobkan ayaa maanta waxa uu saameyn ku yeeshay dadyowga degan xaafadahan iyo sidoo kale gaadiidleyda isticmaasha wadadan xiriirisa xaawa casir ilaa iskuuska fagax haddaba waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah dadka degan xaafadan ee uu saameynta ku yeeshay roobkii ka daayay saakay ilaa iyo wax ka badan 3 saano socday dadka ayaa waxay noogu warbixiyeen saameynta uu ku yeeshay roobka iyo sidoo kale fariin ay u direen maamulka degmada iyo sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya waa kulkan waa barxadda banaanka ahayd musqushu waa taa waa go'an tahay qolalka waa kuwa daashka waa kaa dukaan ganacsiga waa kaa wadad waa taa adaab waxa dhammaan arku haya marka cabashaan nahay inuu ka soo gaaro oo dawladdu naga soo gaarto iyo cidda wax qaba karta iyo cidda wax wada sidaas baan u nalnaa adiga arkaya waad ujeedaa soo dhowow warantidiina waa ku baabaada waxaan haysanaa oo ku baabayaan joodar haday sariir leed haday hanti maaliyadeedo kale leed haday salyaal leed haday dhar leed haday maacuun leed adiga arkaa ma ujeedido ma aragtaa warwaad arkay ciyaalka xataa waa maqan yihiin ilmi meel jiraan lama helo roobka saameyn aad u fogan ugu yeeshay xalow nagu bilaawday ilaa saaka waa socday saaka oo ardada madrasada waa imaadeen ugu imaadeen hal saacay laba saacay bar meelahaas camal u bilaawday ardadii muga sidaa loo kala fasaxay haddana waa biyaha waa yaaliyeen sidii u yaaliyeen ilaa usbuuc camalna waa hadda waa wax oo dhammahay ma u eko waa buuxdaa marka dhibaatadaas a jirto ardada dhan waa laba fasaxa ilmo oo boqol iyo konton camal gaarhaysa camal waay marka kulligood hadda maanta cashar la-aan waay marka biri iyo biri daban hadda inay sii qaadan doonto sasaa ma lahayn roobka ugu wacan marka casharada durus badanna waa ku baaqay gobol oo durus loo akriyaa jirto oo darsi loo akriyo gobol kaloo qur-aanka loo darsiyaa jiro gobol oo kitaabo cilmi loo akriyaa jiro siyaasi iskugu dhex jiraan marka intaasoo dhan meel biyo fadhiisisa meesha biyo fadhiisisa biyaha iyo ka socday yimideen meeshan waa fadhiisteen hadda dhibaato badan ku hayaan waa kulli jidka wax dhan waa goosteen cadaadiriska dhan hadda oo qaar ardayda ku jiraan qaar kaloo diriisa jiraan wax dhan waa maanta waa barkacen waa dadka shacabkoodaa nahnay dad oo waxaa nahnay oo taagooli ahoo guryo dhisan karin oo iska masaakiin u badan yihiin dad wada oo aad ijaar ku wada jiray u badan yihin sida badan maanta ijaarka inta bisha dhexdaa la joogaa birka dee meel kale aadaan haatee guri kira ma arkaayaan banaankay fadhaan guri waa isku soo korqaxayan marka saasi masaakiinta alaabtoodana dad badan si ay ka wada qoydaa joogaan buyahaa noo soo diraan biyaha hadda naga dul qaadaan intaas kadibna mugaas xalka oo biyaha loo samayn kara ay noo fiirshaan taana saan dayaysiin waayo meelaan ku hoyano iyo meelaan rogsan male maya waa hanti waa naga qaadeen laakiin waana caymana doodarida ilmihii ku seexanayeen iyo raashinkii iyo wixii dhammay waa naga qaadeen waana caymanaa oo hadda dad noogama dhimin dowladda codsiyaan ka rabnaa inay biyahan naga qaadaan xalay waxawaay saaga saa usoo gaca ilaa hadda roobaa dhextaagan ama maantay garaashkan ayaa joogaa garaashkan waxawaay saagay mootadii waxawaay inaan daldalo inaan anig waxawaay biyihii aan waxawaay cilisho qaab aan u isticmaalo aniga ahaanteeda aan aqaani waaye marka waxaan codsanaynaa inay dowladda waxawaay amba meeha cala bixiso biyahan ay hadda naga qaato ay shaqo ka qabato meeshaan wallaahi ma jiro maxaa yeelay hal caasiyaa baxay oo 19 baxay inta roobka oo waxawaay soo badan wixii ka dambeeyay mootooriga xataa sidooda u yaalin oo wax shaqo taga ma jiraan ilaahay aa timiday cashirkii waxay waa istaageen heer waxay gaartay ilmuhu ay biyaha ay qaadi tagen garabka lagu qaaday ku laftooda ay gaartay marka dhibaatadaasaa meesha ka jirto meesha waa meel oo dalcad ma ah meesha waa meel goda marka xaafadana meesha ma u gudsan bu xaafadayna ma u gudsama marka biyuhu waa yimideen xaafada dhan ay kasoo hoobteen degmada dhan afarteedga may isugu imaahayeen waay meeshaanu biyaha kusoo hoobteen marka marka ilmi gacanta ku qaadnay qaar ka ordi karan waa ka ordeen roobka hadduu yimid biyo soo tilsiliyaan biyo nabar ko duuday yimideen waa sida mawjada ko duuday meesha ku yimideen waa marka gacanta lagu qaada garabkaa lagu qaada xataa qaruda ujeeda xumba si xumbay hayaan iyo waa aragteen looxdiisa ay u galeen marka macalinka un ku dadaala salimaal cadaala warbaahinta dalsan
مقدشو كاني واد بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كوبي حبيلاش ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.